kulanka wada jirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana uu garwadeenka ahaa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka isla markaana ay goob joog ahaayeen gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa mid ka mid ah fadhiyada golaha shacabka ee wada jirka ah iyo aqalka sare isla markaana ay kaga doodayaan wax ka bedelka dastuurka waa cutubkii afraad oo ku aadan matalada shacabka iyo doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen gudiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shan sano ama toddoba sano iyo xarafka u dambeeyo si oo asaguna sheegaya inaan maxkamad ku xukumin dambi gaaraya saddex sano taasna kor loo qaado laga dhigo inaan maxkamad ku xukumin shan sano oo taas baarkeeda kor loo qaado qodobka afarta ee lixaad oo la xidhiidha khayraadka dabiiciga oo sidaa u dhigan waxaa la soo jeediyey in laga dhigo khayraadka dabiiciga ah sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay inaan loo baahnayn iyo sidoo kale in loo baahan yahay hay-adaha macdanta hay-adaha biyaha iyo batroolka xildhibaanada ayaa si aad a uga dooday qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha ku xusan cutubkan oo intiisa badan ka hadlaya matalaada shacabka iyo doorashooyinka faqradda labaad oo odhanaysa matalaada shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee heer kastoo dowladeed waa inay ahaataa mid furan oo loo dhan yahay muwaadin kastana fursad u siinaya in uu si madax banaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato ani waxaan soo jeedinayaa faqraddan in halkaas lagu ekeeyo inta kale wax macnaha ma keenaysa waxay luminaysaa macnaha ay leedahay faqraddan dalkeennu intaynu ognahay konton iyo lixdan iyo saddex sano oo aynu xornahay marna ma yeelan hogaamiye isagu mas-uuliyadda guud ee dalka qaata marka laga reebo xilligii kalitaliisnimada oon aaminsan inaynu dowlad sharci ahayn oo wixii khaldamay wixii saxmayba aan iyadu xisaab ku jirin intii kale laba maamul oo isbabaryaacaya oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa maaragtay dalkan ku soo dhaqmayey oo runtii mas-uuliyadda cid gaara ayna qaadanayn hadday eeda timaado iyo haddii wanaag yimaadaba isqabqabsi badan ayaa maaragtay aynu kala soo kulannay marka inay waxaas meesha ka baxaan iyo in laaluushkii maaragtay madaxnimada lagu raadin jiray iyaduna ay meesha ka baxdo ninka madaxweyne dooranaya ay bulsho weynta soomaaliyeed ee malaayiinta uu si toosa cod uga raadiyo taana runtii waa ku ayidaya xisbiyada markii la diwaangelinayay waxaad tidhaahdeen wuxuu dhiirigelinayaa dhiirigelin iyo damaanadqaadna waa laba erey oo aada u kala adag inaad ka dhigtiin meesha aada leedihiin xarafka i wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan marka dhiirigelina waxaa kaga haboon damaanad qaadaya haddaba su-aashu waxay tahay innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baanu soconnaa waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof inaynu aadno sidee macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa tusaale ahaan waxaa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada tii madaxweynaha tii golaha wakiilada markaas sidee macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin sidee ay macquul ku noqonaysaa marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halka aada ahay noogala hubiyo qodobkan waajibaadkii guddiga ayuu galayaa kuma habooneen in meeshan oo hadda muxuu ahaa mabaadi'da looga hadlaya mabaadi'da guud in lagu soo darma ahan waa qodob shaqo waaye qodobkaas waxaan ka codsanaynaa inay ka saaraan oo ay saxaanu booska uu leeyahay ay geeyaan qodobka afartan iyo toddobaad waxaa ku waafaqsanahay xildhibaanada aniga iga horreeyey qodobkaas waa la tiray waxay sheegeen in nuxurkiisa lagu faahfaahiyey marka nuxurka laga hadlay iyo maba islahaba qodobkan nuxurka uu ka hadlaayo marka xildhibaanada horaan ku raacsanahay meeshaan faallada lagu soo qoray habka matalaada isku dheeli tiran iyo proportional representation open list close list iyo waxaasoo dhan xeerkay ku imaanayaan halkaasaa looga doodayaa maaragtay dastuurkana hadda qodob ahaan uguma jirto laakiin faallada xoogaha shaki dhalisa ee laga joojiyo soomaaliya madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5 qabiil buuna matalaa laakiin soomaaliya dhan baa dooratay hadduusa 4.5 ku dhanno ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa guddoomiyaha aada madoobay isku reer noqon lahaayeen anigaa cid kale la ahaan lahaa horta waa inaan aamino
oo Soomaali iyo calanka inta ku dhajisaneyno inaynu qabiilad nahay ina horta aamino oo aynu isku dulmin aan waa mid aan marba ka doodo muhiimada ay leedahay in awooda golaha shacabka la ilaaliyo ama ha noqoto inay madaxweyne doortaan ama ha noqoto in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen aanu nidaamka qaadano ama ha noqoto inay awooda qaadano sidaynu hadda ku joogno laakiin awoodaha la kala qeexo ayaan horta qodobkaas oo ah qodobka 20aad farqadiisa B sida uu soo jeediyay xildhibaan Ilyas oo ku raacsanaa Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho.